halka ayuu wax laga beertaa. Geedahan laga beertaa geedka magaciisa ma aqaan, haddaad taqaanaan fadlan ii soo qora. Marka waxaan keenay anigu halkan, hadda waxaan ku beeray geedkan la yidhaaho Freesia, 15 xabo baan ku beeray halkan markii ugu horreysay. Ebed sidoo kale halkan waxaan ku beeray tulips, waan ku beeray ayadana waa markii ugu horreysay. Geedahan hadday baxaan, hadda sanad walba way soo laabanayaan markii roob da-o. Marka waa tijaabo aan ku sameynayno magaalada Galkacyo inuu tulips ka baxayo. Update-kana waa idinla socodsiinaya. Sidoo kale ubaxaan oo kalaa ka baxa isagana very easily. Digadaas unbaad u samaynaysaa waana waraabinaysaa, waa baxaya. Halkana isaga waxoogaa kaa ka weyn. Sidoo kale geedkan aan hore idiin soo tusaayey iyo geedkan waa isku geed, yacni waxay ka wada tirsan yihiin hal qaraabo, ay ka wada tirsan yihiin laakiin waa kala duwan yahay. Hadda aragtaan kala duwan yahay geedkan, asaguna ubax ma dhaliyo laakiin asaga ubax u samaysan loo jeeda. Dhulka nafaqada leh iyo dhulka kale waxay ku kala duwan yihiin geedkan. Iyo haddaa xaggan soo aadaan iyo geedkan isku mar baa la beeray, waa isku da, laakiin kaas waa koray laakiin kan ma koray. Sababtu waxaa weeye halkan digadaas ma lahayn, anaa ku shubay hadda digadaasaa laga xaaqay marka geedihii way ragaaseen. Geedkan isku mar baa la beeray. Yaa beerta qaybtan iyo qaybtan isku mar baa la beeray. Soo waa ujeedaa farqiga u dhexeeya nafaqo in la siiyo geedaha say muhiim u tahay. Cimilada waxba kuma xirna biyo iyo geedka la nafaqeeyo. Sidoo kale geedkan dadka YouTube-kayga la socda dhowr jeer aan usoo duub anigoo dhahay geedkaas waa jeclahay. Geedkii waa beeray, gurigan ku beeray, wakaasa waa baxayaa. Hadda waa up to 2 meters weeyaan. Geedkan wuxuu jiraa, waxaa la beeray bishii July, haddana waa bishii February. Bishii July 2023, haddana waa February 2023. Marka wuxuu beeran yahay July, August, September, October, November, December, January, 7 bilood buu 2 mitir ku gaaray ku ubixiyey. Waa ujeedaan akartan waan waraabinayaa. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay fertilizer, waad u baahan tahay fertilizerkaas. Adaa samaysan kar dad kuma yaqaanaan. Haddaa dad aragto caagadahaas, mid waxaa ku jira kaa madow, waxaa ku jira mooska qobkiisa baan biyo ku shubay, halkaasuu ku qamiirayaa. Kaasna waa basasha, iyadana qorkeeda baa ku qamiiraysaa. Marka geedahan waxaa ku jira wax allaale waxay nafaqo u baahan yihiin, waa fertilizers weeyaan. Hadda geedkan 2 maalmood ka hor wuxuu ahaa sad, haddana maanta waa kasa. Waxaan ku shubay fertilizerkaas, sidoo kale waa waraabiyey, digadaasna waa u habeeyey, hadda waa kasa.
feeling very good, very happy. Imagine what was our work really. Marka geedahan nawaakaad halka waa calaamaday free seriska waxaasa ka soo baxaya halkan waa rajaynayna waxaasa oo eg kana tulips baa ka soo baxaya wadamada yurub iyo waa aragteen holland iyo alaaba holland halkan aada ugu badan yahay oo aragteen caan ku ah laakiin yurub oo dhan buu ka baxaa xilliga samarka marka ya waa idina soo socodsiinaya bal inuu waddankii soomaaliya gaar ahaan gaarkacyana uu ka baxaya beeraha dadku qaar waxay u qabaan un in ciyaar ciyaar iyo dhirag loo beerto laakiin sida ogtihiin caafimaadka aada bay ugu fiican tahay ku dhex jirka cimilada gacantaada markaad meeshaasa u gelisid naijarkii baad u dhowaanaysaa effect aada dareemayn oo adiga haddartaan aada arkayn bay ku samaynaysaa jirkaaga iyo maskaxdaadaba soo waa muhiim inaa guri walbaba uu u garanaysaa geeda ay ku yaalaan tani intaan dib dambe u kalmayn doono oo aan update idin soo samayn doono fadlan subscribe gareeya channelka waana mahadsantihin assalaamu calaykum.